waxaa maanta magaalada Baydhabo oo ay xarunta ku meel gaar ku maamulka koonfur galbeed Soomaaliya shir jiraayid ku qabtay gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaaq Arcas, gudoomiyaha gobolka Bay Ali Wardheer Cabdiraxmaan, iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda maaraynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya. Mudanayaashan ayaa ajendaha ay u qabteen shirkan jiraayid waxa uu ahaa dhacdadii xumeyd ee ka dhacday degmada Bardaale ee gobolka Bay oo biyo meel ay ka yimaadeen aan la ogeyn ku dhuftay degmadaasi. Dadyowii deganaa degmada ayaa waxay u barakeen kaan dowladka magaalada, waxana ay yihiin dadyo ku nool silac iyo rafaad aan haysan meel ay kaga gabaadaan roobabka, meel ay kaga harsadaan qorraxda, sidoo kale ma haystaan cunto, ma haystaan caafimaad. Xaaladda degmada ayaa ah mid farxa ka sii baxayso. Gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaaq Arcase ayaa ugu horreyntii mar uu saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in xaaladda degmada Bardaale ee gobolka Bay ay tahay mid farxa ka sii baxayso haddii aanan loo helin gurmad. Maalmihii la soo dhaafayna dhibaatooyin aad u baahsan ay ka jiraan. Geek wali ana ku jira wali ka saabsan qeyb dhan dhibaato ku wajahday degmada Bardaale ee degmada Bardaale toobad kun wali ku dareeray daadad oo hagali degmada oo dhibaato in jeesiga shacabka meel ka noolay ee madba madinka dambay tiray hor han darahayn saacadu hadduu na shirka jiraad qabadahayna degmadii walaal dad ka noolay wali ku barakaceena dhimigaas iyo meel taage iyo gaas ilaa hadda bun hirna ee wali kiyaab badan oo muddo dhow balan aragnay ee biileel ku hore waan dadka tan on haay masquloogii wali iska darsamay iyo biyoogii dadka haay dadkii bakhaaradii raashinkii gabaabsiyo ee hooyo mille guriyalkii ilaa 3-4 kun guri haato wal ku barakaci marka iyaga shirka jiraad wali ku saabsan qeylo dhaantaas oo uu qeylo dhaamiyaan ee degmada Bardaale ee uu noqon qeylo dhaamiyaan ee dawladdu waxay ka tirsanayna maamulka koonfur galbeed oo ay wasiirka iyo gudoomiyaha gobolka uu noqonayo ee fidiin. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Bay Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in bulshadaasi loo gurmado, waxaana dhinaca kale wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaanba bulshada uu ka codsaday iyo hay-adaha internationalka, localka iyo qurba joogtaba inay u soo gurmadaan sidii bulshadana biyaha looga badbaadin lahaa. Sida gudoomiyaha degmada Bardaale aan sheegay arrinta ku jirta Bardaaleyaanta in soo fooyni oo qeylo dhaan ku enna dibko oo atle sheegay meeliyaala daal oo bilidka dhan saameeyey oo dadkii baraka iyo ku dhiibi meela marka gorada kortan hadii oo nooy flooding kooyo biyo dadku ku sarreeyaan yani hal mitir biyo meel bulsho marahayaan marka inii oo gurma degdeg ah la helo yaan ka baaqana dhamaan hay'adaha caalamiga ah ee localka intii kale oo nooy walka tar kort iyo la niishal hiraan ee gurmadkaasi oo gurma degdeg ah in la helo wayn rajeynayaa in aanu tooy gurmad degdeg ah aan jawaabtiis helno hadii Ilaahay erro. Dadka gargaarkii maaraynta masiibooyinka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedka koonfur galbeed ay kaalinteedii ka geysan doonto isla markaana baaq u diray hay'adaha caalamiga localka iyo guud ahaanba in gacmaha la qabto bulshadan qaybaheedii kala duwan ee ku dhibaatoonaya xaaladda ee soo wajahday ee ku sugan degmada Bardaale ee gobolka Bay. Way ka aragnay Facebook-yada la dhigay aragnay insha Allah wayn rajay in hadan la arag doono degmada Bardaale sidoo la dareertaan way ka fatahay daadad oo biyo eedan badan oo meel ku yeelan ogayna haaso waxana soo saameeyeen dhamaan degmada Bardaale ee meel ku dornaaytay way la sheegay in meel ay baqaaradii raashinka ka jareen wada qoyeen way la sheegay guriyalkii in la kooda roorahay oo biyo daradeel ku roorahay oo magaalada dhan way waa biyo wada jeefa maylay raayusa sida dalka dhawaajiba masquloog naftiyo way buux dhaafiyay habyoogii dadkii kooyeen markaas dib u hagnageena walaaqi oo wasaqay ka jartay een eelshii oo haayay markii hore beel gacmeed ama eel jijiid haayay way wada galay biyoogii wasaqda haya wada galay haddii isticmaasho halisoo een markaa biyoogii naftiyo wasaqoween ween baahanyeen fishing ama maylay raay eelashaas inaan nadiifiyo dib u nadiifiyo baahanyeen maadaama biyoogii dadkii wasaqdi saxarada iyo walaaqi ee baqtahay biyoogas sheeneen wada galeen isticmaalsho iyadan hadan hal ma isticmaalo karo een degmada guud ahaan eel markaas way ku noolaytay biyaan helaysay eelalkaas oo eel gacmeedka ah een marka maadaama ay biyoogisaas nagadeen way fadaanay horta een dadkaas ha galay magaalada dadka dhan banaanka wada seedeen oo magaalada lagu qaxahay way baaq jiraana dhamaan heedo meel raay samafalka oo caawiye jaray meel raay guud ahaan koonfur galbeed way fadaana in gurma degdeg ah la fidi oo la caawiyo dadkaasi si oo helfadan biyo nadiif ah si oo helfadan raashin
way kala la sheegahay in magaalada ka dhalatay kana cadar badan ka dhalatay maadaama dadkii biyo sheenan kana cad badan dhalatay oo dadkii xitaa eedanka adag tahay minkii in la bari galo marka anoo ka faayay soo fursadaan way baaqan diray wasaaradda caafimaadka iyo dadka ka shaqeeya xiddo caafimaadka in la helo meel raabi nadiifii oo ciilashaas labsin kana nadiifii fadi iyo in la helo shandarwayaal daaweysan sidaad ka sii ogolaan kana cada si kasta ay ahaataba xaaladda degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa waxa laga soo sheegaya in dhibaatooyin aad u baahsan ay ka jiraan isla markaana bulshada ay noqdeen kuwa aad u daala dhacaya dhibaatooyin fara badan biyihi badnaa ee ku dhuftey degmada Bardaale ee gobolka Bay waxa ay sababeen caafimaad darro kanaaco iyo sidoo kale waxyaabo badan bulshada ayaa ah kuwa aad uga cabanaya dhibaatooyinka iminka ka taagan degmada Bardaale ee gobolka Bay baqaararkii waa ay ka yaraatay cuntadii malaha wadada loo maro degmada Bardaale wadadii waxa xadhay roobabkii deerta ee ka urtay gobolada dalka Soomaaliya bulshada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed isla markaana ah jaaliyadaha ee ku nool dalalka dibadiis ayaa waxa looga baahan yahay in bulshadaani la gacan qabto maadaama dhibaatooyin aad u baahsan ay la daala dhacayaan waxa la rabaa in guud ahaanba loo gurmado bulshadan Ilaahay ayaa gurman kara hasa ahaatee anaga dhaxdeena waa inaynu isku gurmanaa isla markaana aynu muujinaa dhibaatooyinka ka jira degmada Bardaale iyo shacabka dhibaatada la daala dhacaya in aynu garab istaagno Xasan Cali Daawud Xasan Shelare TV-ga Caalamiga Star TV magaalada Baydhabo